waxaad moodaa ragga maanta waxaan kugu yidhi doonaya kuraasta dalka ugu sarreysa doonaya madaxweynama tartamaya inaanay dalka xogagaalo ahayn saddex nin oo isooqo habeen walba isu tirinaya dooni mayno. Mujaahid Xuseen Jaamac Arraale Jiib oo ka mid ah mujaahidiinta SLM oo la hadlayay telefishinka CBI ayaa xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ugu baaqay inay joojiyaan bannaanbaxyada ay ku baaqeen ee la filayay inay dhammaadka toddobaadkan ka qabsamaan gudahaanba jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kalena waxa uu ka warramay marxaladii kala duwanaa uu dalkani soo maray. Mujaahid Jiib oo la hadlayay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa sheegay in maanta aan loo baahnayn xisbiyada hadda jira balse loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo xisbiyada dalka ka jira si ay uga dhex muuqdaan, buu yidhi. Bulshada darafyada Soomaaliland oo hadda aan ka dhex muuqan xisbiyada mucaaradka Soomaaliland isagoo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sidan: Soomaaliland tii hore, Soomaaliland maanta, iyo wuxuu dadku maanta kaba aaminsan yahay xilligii Ingiriiskii xorriyaddii Ingiriis laga qaatay rag baa ku dagaalamay naftooda ku waayey. Waxaan ku yidhi 1884-kii ilaa 1960-kii rag baa halgankaa dheer ku jiray, xorriyaddana dhaliyey. Hase yeeshee xorriyadda laguma guuleysan, way luntay, god bay ku dhacday. Waxay ku dhacday hoggii Soomaaliya ee hoggii balanbalka lagala kulmay 1981-kii 6-dii Abriil ariga Ingiriiska waxaa lagaga dhawaaqay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SLM ee lagaga dhawaaqay xilliga ilaa 1989-kii uu dhammaaday. Xilligaa waxaa dagaalamayo dagaalka dambe galay raggii xamar geeyey 60-kii raggay dhaleen baa xorriyadda dambena ka dagaalamay. Soomaaliland xilgankeeda ciyaar laguma helin, galbis laguma helin, sacba tumis laguma helin, mushaxaradnay laguma soo gelin. Hanti badan iyo nafo badan ayaa ku baxay, halyeey badan baa lagu waayay. Waa looga burco iyo hargeysa. Hooyadii intay ka qaatay ilmaha dulcad ku tagtiya daroor waa looga. Halkaa waxaa weeye waxa uu kacay rag ku dagaalamay xorriyad keenay 1990-kii guuleystay cadowgii faqash ee foosha xumaaye. Waxaan ku dhig gumaadka ku shaqaysan jiray ka saaray wadanka ka xoreeyey SLM markay wadanka qabsatay waxay u dhiibtay, waxay isugu yeedhay may argoosan argoos iyo isirnaceyb midna may samayn. Waxay isugu yeeshay shacabkii reer Soomaaliland oo dhan oo sadaadiin leh, cuqaal leh, aqoonyahan leh, siyaasi leh, dhammaan intuu ka sinnaa Soomaaliland ilaa darif ilaa darif. Talada SLM waxaa loo fadhiisay dalka, baridaa dhulka la dhigay. Waxaan kugu yidhi gooyaha laga joogsaday waxaa halkaa waxaa lagu goostay 1919-kii 18-kii May qadiyadda Soomaaliland iyo qaran la wada leeyahay 2001-kii markii aftidii dastuurka qaranka iyo 2022-kii waxaan ku yidhi asxaabta siyaasadda qaranka taa laftigeeda waxa lagaga baxay dastuurka qaranku waa taasoo maanta wadanku dastuur buu leeyahay. Waxa maanta kala hagayaana waxa weeye waa dastuurka qaranka ee 797 ay u codayaan shacabka Soomaaliland intay u dareereen sanduuqii midoobay iyo sanduuqii cadda. Asxaabta siyaasadda waxaa lagaga baxay qabyaaladda, kala faquuqa iyo kala qoqobka ummadda markaa ku jira ee lagaga baxay oo loo samaystay iyo in lagu tartamo tartan xor iyo xalaal ah oo la isku beddelo cod shacab la isku beddelo. Saddexda xisbi ugu horreeya waxaa ahayn Udub, Kulmiye iyo Wicid. Xilliga ay saddexdaa xisbi ahayd shacabka reer Soomaaliland way ilaaween qabyaaladda, asxaab siyaasadeed bay ku dagaalameen, ay ku tartameen. Maxaad yeelaya halkaa? Waxaa yeelayay saddex nin oo isaaqday xisbiyada miyay hogaaminayni. Saddexda xisbi waxay leeyihiin iidaan bay lahaayeen oo daayr yeela ku dhex jiray. Midda kale xisbi wuxuu ka soo jeeday gobolka Awdal, xisbina wuxuu ka soo jeeday oo Faysal, wuxuu ka soo jeeday gobolka Marwada Jeex, xisbina wuxuu ka soo jeeday gobolka Togdheer oo Kulmiyo ah. Awood isu dheeli tira bay tartankii dambe ururada siyaasadda la gala. Udub xisbiga Udub meeshuu ka baxay, xisbiga Wadani baa soo galay. Xisbigaas wadanka wuxuu la soo galay qaylo, footo, dagaal iyo waxaan shacabka reer Soomaaliya iyo reer Hebelnimo la soo galay. Marka waxaan leeyahay waxaad moodaa ragga maanta waxaan kugu yidhi doonaya kuraasta dalka ugu sarreysa doonaya madaxweynama tartamaya inaanay dalka xogagaalo ahayn 1983-kii
بشي صطبات بلا سلام كبير الهنا ويقسمه صاحب بضونه يلم دهانه وكوهيدي الحمد لله رب العالمين انا اقول الحج على وين بنك قبا الحج على انا وحانو قبا انك ما انت جامعه دغانايا يا دمان دليره دفر سومايلان الصبح مركي ملعامده هي كو سوتو سنكتريه يا جامعه اد مود ميلتري غارديه لبس كاسيا قاب كيس كوالينتو سونايا انت سنكو فرحسن انا وحلالي وحده وحن وطنك كرباني ما جرت حسبيضه معارضك ونوغن هلغنكي قايب كميدان هين هلغنكي كقايب كميدان هين هلغنكي وحن كوغو يري قايب كميدان هين مانتا وطنك هنا فوتو ايو بركع ايو دغال ايو مطهرات هنا كريسان لوغما باهنا مطهرات كما نقانو وحن نقانا دغح باوره تشبيو waxay to in kuriyo la jajabiyo waxaan ku wiiray hantii umadeed oo la boobo yalay umadahraadkeena weey ma aha ka caalamka intu boor la qaato oo meel dal istuba sharaca ee boor ku hadla ma hate marka waxaan leeyahay xisbiga waliba xisbiga wadani abdirrahmaano xisbi baad noqoto waxa urur baad noqoto oo waxaad noqotay gudoomiye xisb gudoomiyaha baarlamaanka aad noqoto oo waxaad noqotay xilliban baarlamaan baad noqotay oo waxaad noqotay in ururka wadan u tartamay baad noqotay maanta waxaanu dooreynaa waynu dooreynaa saddex xisbi oo isku reera oo family ah oo ma baahnin waxaanu dooneynaa Soomaaliland la wada leeyahay tarif ila ka tarif waxaan kugu dhigay beelaha tarifku ay galaan tartanka asxaabta siyaasadda ka noqdaan masabka wadanka ugu sareeya ka mid noqdaan ayaanu dooneyna saddex nin oo isoo qabo habeen walba isoo tirinaya doonimayno Nuux Maxamed Cabdi CBA TV Bro.